eedaanka salaada ma maqalo, maxaan ilaahay tuuga ma maqalo, hurdo raaxale ma seexano. Kuwa caafimaadka qaba ayaa maxay hayday hurdo raaxale aan seexan, kuwa xanuunsanayna dee hadalkooda. Xalay aniga tuug baa ii soo dhacay, gurigayga guri ka mid abuu beedhanayay, waan ogaan kari waa. Waaye markuu baxay ayaan ogaaday, waxaasina waa guuxa, guuxu dhib buu nagu hayaa. Anigu waxay ku dhacday ma garanayo, carshuur bixiyaal baanu nahay, guryaha anaga iskale, maxayna dajagaana waanu nahay, miyaanu ka qaxday guryahayaga waanu xaraashnaa. Sidaas oo kale cadaalad maaha. Inaad dadka u naxdaan jaarkiina, mid walba waxa odhanaysaan guriga ku xiga waanu iibsanaynaa, hadday hanagaba iibiyaan oo hanaga guuraan, waxaasina wax suurtagala maaha. Dadku dhulkooda idinka qaxi maayaan, dadku dhulka idinka guuri maayaan. Qiiqii oo sidiisa u socda ayaa daaqadaha nooga soo galay. iyo mararka kaleba adoo galaaska fadhiya oo darsigii dhigaya oo ardaydu ka hor fadhido ayaad qiiqii toos u dareemaysaa inuu waxa weyaan uu kuu soo galay ood afkaysankaba uu kaa galay. Beenki markaa seexanno, saasay noola socotaa, dhulku saasuu noola socdaa oo uu noola gariira, waxa weya haasina cadaalad maaha. Caruurii qaar baa hindiya loo qaado, dhagahoodii la qalay oo ku dhaga beeray, oo markii la soo celiyay dhaktarkii soo celiyay dhaheen guuxa ka fogeeyay, xaggee looga fogeynayaa la geynaya caruur. Dulmi baa nagu haysaano, raaxa ma seexanno oo caruurta isma maqallo oo guryahaya kuma gamaano. dumarkii 8 bilood uurkooda ahaabaa uurka ka soo dhacay oo kuwii faaligu ku dhacay sariirta laga soo rogay baa dhulkii la gariiray. sariirta ma qabanno, dhulka ma qabanno, dhibaato xoogaana haysata. halkani oo ah xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaaladani waxay kula hadlay telefishinka CBA TV, waxaana cabasho ka muujiyeen mid ka mid ah jinnida laydhka ee halkani ku yaalla, kaasi oo ay kaga cawdeen in uu ku hayo khataro badan oo isweyn oo xaafaddani uu ku keenay. waxaana ay baaq u direen xukuumadda iyo mas-uuliyiinta shirkadda Sunpower iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda. iyagoo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen xaafadda Macalin Haaruun maanta waxaan ka cabaynaa marjiinadaas oo maartii dhib badan xaafadda ku haya, guryahayaga ma saaxan karno, martida nooma hooyan karta, habeenka way naga gudana wayaaba, waraa dadka noloshaa ku nooshin waa maxay bay leeyihiin. waxaan Sunpower u sheegayna waruuxa maartii lacagta naga qaadsan iyo faa'iida naga qaadsan guryaha ku dhisatay inaan ku raaxaysanaysaan, anaga caafimaad darro iyo maartay guryahayga oo raaxa la'aana nabadeen baan yaa nabadeen maartay ka faa'iidi maysaan. haddaa saa maarta dadka sheerleyda waxaan u sheegayaa war waxa meesha u dirsatan waa xaaraan bay noqonaysaa, waayo sababta dadka noocaasa baa jooga faaligii ku dhacay oo sariirtii xamiili leh oo waxa weeyaan marka aan layla hadlina aad tidhaheen baloodhka wax ka guuxayaan Sunpower baa iska leh, waxaasaa noogu jawaabteen. war ilaahay ka cabsadaan leenahay dadka sheerleyda waxaan leenahay dad wanaagsan baa ku jiree, war baa halka dad xaafadda ka dhex qaada meeshan sidii haddii kale waxay noqon doontaa maarta sidii suuqii waa heenoo galay guban doonta, waayo codkaygu wuu gaaban yahay laakiin xagga ilaahay kama gaabna, waayo dulmi baa nagu haysaano, raaxa ma seexanno oo caruurta isma maqallo oo guryahaya kuma gamaano. marka waxaan Sunpower waxaan leeyahay iyo dadka maarta sheerleyda alaysa minkum birrasduulin rashiid baan leeyahay, war qof caqli labeed ku jira, ilaahay ka cabsado waxa weeye bahalaan xaafadaha ka dhex qaada. haddii kale waxaa intaa wixii ka dambeeya maartay maanta wixii ka dambeeya annagu wuxuun baan weeye inay maarta colaadsano iyo inay shiidno iyo maarta midkeen inay dhulka naga iibsataan oo aan ka qaxno iyo inay isku naga qaxdaan maartay. waxaanu ka cabanaynaa mishiinadaasoo xaafadda ku haya dhib weyn aad iyo aad u dhibaateeyey. maxaan dhahdaayey hadday tahay dadkii waaweynaa, hadday tahay caruurtii, hadday tahay dadkii wax baranayay, waxa weeye dhibaato weyn bay ku hayaan, mushkulaad bay nagu hayaan. nimankaasi feebar ma leh, nimankaasi arxan ma leh, nimankaasi cid uma naxaan, nimankaasi layrkooda dadka way ku dallacaan, lacag aanay jirin bay ka qaadaan, saacad uxaris oo dallicin bay naga qaadaan oo baad oon jirin. waxa weeyaan mishiinka waxaanu leenahay si dheer iyo si gaabanba dowladda sharaftali inay wax ka qabato oo maatidooda hoos u eegaan oo dadkana dhibayaan waa dadkii ka ganacsanayeen, waa dadkii lacagta ka qaadanayeen, waa dadkii maanta hadda labada ka lahay dee wax weydiisanayeen. waxa weeyaan dadkay dhibayaan waa dadka. waxa weeye waxaanu leenahay mishiinada haddaad doonaysaan inaynu dadkan ka ganacsanaya sheerta leh si sharaf aynu wada noolaano, waxaan idiin sheegaynaa inaad naga qaysaan dhibaatadan, inaad ummadda u naxdaan, inaad dadka u naxdaan jaarkiina. mid walba waxa odhanaysaan guriga ku xiga waanu iibsanaynaa, hadday hanagaba iibiyaan oo hanaga guuraan, waxaasina wax suurtagala maaha. dadku dhulkooda idinka qaxi maayaan, dadku dhulka idinka guuri maayaan, dhibaatay ku hayaan. waxaanu leenahay dowladda sharafta leh si dheer iyo si gaabanba codka iyaga waa inaa u dhegaysataan, waa inaa kor u qaadaan, waa inaa wax ka qabataan, waa inaa maatadiina u naxdaan, waa inaa caruurta wax dhiganaysa u naxdaan, waa inaa islaamaha gaboobay dhulyaalka u naxdaan, dadka faaliga qaba waa inaa u naxdaan, dadka hadda labada ka leehay guryaha ku jira waa inaa u naxdaan. waa inaa si dheer iyo si gaababa wax uga qabataan. dadku wada dhegabeelay yaa, dadku wada dhegabeelay, dhegabeel baa ku jira. qof dhegal habeenkii markaa seexanno, saasay noola socotaa, dhulku saasuu noola socdaa oo uu noola gariira, waxa weeye haasina cadaalad maaha. waxa weeye dadka bini'aadamka dee dadku waa dad bini'aadam isu yimi, waynu kala gacansanaynaa, waynu kala shaqaysanaynaa, waxbaynu kala iibsanaynaa, dee waxa weeye inaan sharaf la siino oo si sharaf la wada noolaano, dee si asaa fiican. laakiin haddii la waayo dee xaafaddu dhibaatadii way idinka sii jeedaa, way idinku soo jeesan doontaa. aniga oo ku hadlaya afka maamulka maraakis Macalin Shukri ama madaaris Macalin Shukri,
دقينا حافظة مع الهارون وحن لقبنا حافظة عبشادة كقبته إيشينا دا دبكر لليا سبب بدن لكن لما صدح سببات أيام كسو كوبية سببت كوبات وجوح زائدة أما غير عادية ولو أد كيسن كري وحتى هدد كعصب إيه مدرسة دا نقو صوب بوغضة أما أرده قرية أما هنقو عصبونا داني أنا مركي كوي مادان حتى أنا اللي اسمغلي كرم مرركة قار تاسوامد سببت اللبات ودباتو وحويان ضيق أما بوليشن أيو نقو هيا و انت بدن حليدا للدارة يوم وحويان صبحي يقع عصر كيبا ضيقي أو سيدي سو سعلا يا داغلا نقو سو قلي يوم مركة كلابا أدو قلاس كفردية ودير سيقير ديقا يو أردو كور فردية ayaa qiiqi toos u dareemaysaa inuu wax weyn ku soo galay afkaysan kaba uu ka galay taas waa mid walaalada ganacsatada ee wax weeyeen de ijiinada ale umada faa'iido ayay u hayaan oo day dabaysiyaan hadana culays kala jira culayskaasi wax weeyaan dad mu dhib ku haya adduunka ugu soo baxay ubadkoodi bay ku qooyay ku qoodinayaan sadaqa ay ka baxsanayaan maadaama ay dhib tahay in cid kala la dhibo sharaacada islaamku la oo adigoo khayr raadinaya ama ganacsigaagu cid kale dhib u geysana xaaraan ay ku soo jeedi kartaa iyo karaahiye iyo habaar bay ku soo jeedi kartaa waxa inta noo dheera shirkada boardkoodi iyo odayaashaydi baan la fariisanay waxay noo balan qaadeen baahalka muddeynta noo qabteen inay baqtiinayaan muddo state bilood ka diba may suurta galinti mar labaad balan kale qaadeen inay baahalaha baqtiinayaan hadtiina may suurta galin waxa way sidii bay ku socotaa madamaan waxaanu ku codsanaynaa shirkada maamulkeeda in ay culayska naga fudeyeen ayagoo aanu ixtiraameyno dawladda dhexe haday tahay iyo dawladda hoose haday tahayna arrinka iyaga iyo cabashadayada xaafad ahaan iyo madrasad ahaan halka 500 arday baa ku jira 500 arday ku jiraan dhibta way qabaan labada dhibood ba guuxa iyo qiiqa aan ugu baxaya waxaan odado halkan isugu yimid waxay ka hadlayaan jiimada sanbaawar anaga xaafadaha yadan إلا حافظنا أحمد معلم هارون أحلى الله وحاء أنت أجين كاسكو بحبا أنا خدي أنا كتاعني يلا قولي هاي جهبي كسي توك تاعي وصل على قولة تقول حاوي أو نان مغلين دوم ركيس ديت دبلادور كده هابا أور كسر لعي أو كوي فعل كل عي سرت تلاقي سور غيب على كل قريري حافظنا وحاء الله وحاء يكون ناشي هابا يرتب ما بتشتو دولة دهوسة يتل حياة السرابة وحنا كعصرنا إن الشيء ملا يلا عافمات كأمة دلعيه يلا لقرره أو لقيه حق الله يبيه aniga saddex habeen oo isku xigtaa gurigeyga lagu gurtay arrinkan dubaha haduu la soo dhacay tuugu maqli maysid guriga shan oday halkaas kaga xiga oo halkaa ka midaysay shanteedaba faalig baan ugu dhacay sariirta ma qabanno dhulka ma qabanno dhibaato xoogan haysta dawladda hoose ta dhaxay iyo dawladda hoose waxaan ka barina in ijiimadaasi dhaqsaana looga taliyo shirkadan sanbaawarna waxaan u sheegnaa xaafadeeda dhamaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan leerka sanbaawar dhammaantii aan iska wada jarno oo leerka ilaahay noo keeno waayo dee dhibaatadan haystaan nagaga daran haddii wax ayagoo bilaashna looga dhiga baanaan ka ogolayn maanta kolka sidaa ayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iskuulad baa naga haysata ijiimada sanbaawar guux awgeed madax xanuun maxaan ku dhaha caruurtii oo xiiq wada qaaday caruurtii oo maxaan ku dhaha habeenkii salalaysa maxaan ku dhaha mashkuulad dhibaato weyn baa naga haysatay waxaan doonaa in wasaaradda caafimaadka iyo dawladda iyo cid walba waxaan ka codsanaynaa nalaga qabto oo nalaga raro nalaga fogey mar hadday xaafadii ballaadhato oo hore meesha koon ay ahayd laakiin imika xaafadii baa dhinac walba ka martay marka dadna way ka guureenba oo waaba guryahooda uga hayaameenba anaguna imika waxaan isleenamaba ka guurtaanba mise maxaan ku dhahay dawladdu talo wuxuu si unahayd ka tiraaho marka waxaan ka codsanaynaa in nalaga raro oo nalaga fogeeyo doona xafad axmed maxamed haaroon dhibaato weyn baana meesha naga haysata caruurteedu dirigu kama baxo maxaan ku dhahday xasaasiyad bay ka wada qaadeen waxaan ku dhahay fiiqaar ba faali ka qaaday dee dhibaato weyn baynagu haysaay waxaan hoos loo eega xaafadanoo bahashan meel ilaandhulka ilaahay maxaan kugu ballaadhanya meel ba loo iibiyo meeshaha loo raro dowladda sharaf leh waxaanu ka codsanaynaa xaafadan macalin haaruun dhib fara badan bay qabtaa waxa weeye dad xanuunsanaya baa jooga dad dhiikar qaba ayaa jooga
dad macaan qaba ayaa jooga waa xaafad ballaaran waa xaafad haddii laba kooro iyo taawaran isay ugu wareegsan yihiin waa xaafad aan ciidba aanay u naxaynin anigu waxay ku dhacday ma garanayo carshuur bixiyaal baanu nahay guryaha anaga iskale maxayna dad jagaaran baanu nahay miyaanu ka qaxday guryahayaga waanu xaraashnaa sidaasoo kale cadaalad maaha waxaanu dowladda sharafta la ka codsanaynaa inay hoos loo eegto xaafadda inay hoos u eegto waxa weeyaan mashiinkana dhib nagu haya qiiqa ka soo baxa ilmaha yar ee dhashay iyo maxayna iyo qofka weliya mid walba midda uma fiicna waynu wada ognahay caafimaad darro weyn baa aad uga jirta waxaan idinku codsanaynaa dowladda sharafta leh in nalaga soo gaaro mashiinada khaati baanu ka taaganay dhagabeel baanu in yar u jirnaa waa in wax laga qabtaa maxayna mashiinka weyn wax laga qabtaa dowladda waa inay noo soo jeesataa dowla maxayna xaafadan waa xaafad miskiina maxayna aan cod lahayn iyo dad cid u dacwatatoon aan lahayn waxaan idinku codsanaynaa inaa codkayga korna maqashaan inaana maqashaan baanu doonaynaa oo wax naga qabataan oo haddii laba kuura inoo soo jeesataan laayrka lacagta waanu bixinaa binigaasna laguma lahaada waanu bixinaa waxay ku dhacday wax naloo soo maxay ahay ee codkayga loo dhagaysan waayey maxay ahay naloo ajiibi waaye anigu ma garanayo dowladda sharaftale waxaanu ka soo codsanaynaa in nalaga soo gaaro mashiinka in nalaga soo gaaro dhagabeel baanu in yar u jirnaa haddaan nahay xaafada macalin haaruun waxaanu ka cabanaynaa guuxin guuxani wuuna dhibay dhibaatuu nagu hayaa caruurii qaar baa hindiya loo qaado dhagahoodii la qalay oo ku dhagabeeray oo markii la soo celiyay dhaktarkii soo celiyayna dhaheen guuxa ka fogeeya xaggee looga fogeynaya la geynaya caruurta waxaanu leenahay xalay aniga tuug baa ii soo dhacay gurigayga guri ka mida buu beedhanaya waan ogaan kari waa waayo markuu baxay ayaan ogaaday waxaasina waa guuxa guuxu dhib buu nagu hayaa iminka guriga kuu soo jeeda dh saddex noo faali qabaa jooga waxaan kuli dhibaatuu nagu hayaa dhibaatuu nagu hayaa caruurta mancaamadu waatan muxuu way ka baran kari weyday isma maqlaya macalinkii caruurtii markaa dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa muuse biix cabdiyow taa naga qaba goorraba waxaad naga doonaysaa code eedaanka salaada ma maqallo maxaan ilaahay tuugga ma maqallo hurdo raaxale ma seexano kuwa caafimaadka qaba ayaa maxay hayday hurdo raaxale aan seexan kuwa xanuunsanayana dee hadalkooda sanbawr waxaanu leenahay ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada baanu sanbawr leenahay jaar jahanaba ha nagu noqonina dhibta iyo karaahida iyo hurdala-aanta iyo caafimaad la-aanta naga daaya qiiq baa nagu soo baxa maxay hayday guryaha anagoo ku jirna noogu soo gala dariiqa hadalkiisa dee eedaan salaad ma maqla saacadaan ku tukanee dhulku saasuu noola giriire sanbaar waxaan leenahay ilaahay ka baqda dhibta iyo karaahida karaahi baa shaqaysanaysaan waxaanan awooddayada ahayn oo aanan qaadi karin baa nagaga ka yimaada waxaa xusid mudan in afarta koorne ee xaafadani mar kasta laga maqlayo codka jiinadani waa khadir qowdhame iyo xaaji dahabi telefishinka c b a t v magaalada hargeysa